انا دور بالي سو غلا هبي ايه قدر بالي سو غلا والله انا بينكم شغل طيب على انا دور قبيلك بالي سو عدنا غلا انت كلا راعينا لك قبيلك قبيلك هذا عدنا شيخ صاحب على علينا قبيلك الشيخ انا زين انا قبيل كيغا او ابي كسو جيدو وبقدي يس بقدي يا تميع فاهم بقدي بقدي يلها ديما بقدي بقدي مثل ديما واحد انت ديما بيمال صافي لا ما اي بيمال بقدي هاي بقدي بقدي بيمال صوف صافي مهد كو علي بقدي بح بالوحد بيمال صافي لا ما انا قاعد ادي اد ودبعت فيهن دكاس ها مرك عزيز بقدي يا تا هاي ذا نيتا ويدي سبحان الله ما ديبان الله ان حريستو جنت فردوس الا جي سدوه دي وكا بقرطه عزار ماشا ما ديبان كسوك الشتاتك هو انت وحي لي ما ديبان هو يعني كان ماشا وحي وفار قبيلة كل ريحة يعني كان داير على سوا سيفقرة دارو طارق كوشيغو هذا ركو شيغني كان يعني هذا اسكت علينا هاي قبيل حاسد كان يعني هو اللي قاعد يسوي اجتهاد واحد بلا غلط كاين علينا قبيل كان يشيك مكانش شيك محل نقرين ها وجعلها فارها الديار ها مين مكانش شيك نقرين اني قال رون هذا شيغو فير هورتا اني قال بحان كدها دور جرى ديبن مكتاه انا ما جعلن ان قبيل كهل لك هذا فار قبيليست ان كنت انا دنكاس اسو ديسن دونا دور جرى انت ديبن وحان دهي ما جرتنا اهي لكن رون اهانتي انا ما جرتن مي اهي اوكي وحا اهي ناق در اه وقبيس اه اوكي هويدين استاق واي سومالي لاني كسو جدا استاق هبر يونس اهواي ايدين وا ما جرتن عمر محمود حبل اسك قادما مثلا ما شاء الله ولا قبل اسمع على شيته marka naceebka iyo taageer xumada hore u soo bilaabtay daahir run tadii isku sheeg maanta waxaan la yaabay fikirka aan ka qabay fikir fiican oo ka dhaxnaya qof qalbi fiican oo sheekaleeya oo runtii adigu dhalinyarnimo ay haysan mooyo walaa qof fiican oo waxa taa qalbigeedu aad u fiican yahay waan rajaynaya anigu dabeecadan leeyahay la yahdan leeyahay waxa way darab shakaroon inaa wax aan ku jirto aan ku dhawaan gooji dadka kuma caayo ma ilaahdo saasaanta caawla ku waxaan rabaa inaan ku tubaraaco ma jeerteen ku malinaa inaan ku tubaraaco aan rabaa caawma jeerteen kan wallahi waan baxsatay dhamaantii alxamdulillah waxa aad waxa aad noqday ma jeerteen ma u dhumaa caawa fiid goor ma jeerteen ku garaacay waxaan dhahay waxa ma jeerteen way nikan jaamac aan naagtaana qasbuu soo caawad oo qeylinay waxaan dagaal qabashan noqotay alxamdulillaah dhimale wixii naga wixii aan leeyahay dadka Soomaali wixii dhayeen daahir oo isoo qoray waa arkaa wixii jaamac ay artan shakaroon in dhaafana deesa arur waa dhig kara aniga oo sheekadiina wata entertainment tiga wixii qalada joojiyay waxaas oo dhan waa ka dhameyn kara laakiin qofka in la caayo iyo in xog loo sheegto wax looga dhameyn karo ma fahanteen haati daahir oo sida hadda u hadlay sida diina loo hadlinaa wallahi ina iska dhaafle hata u badi balle kin anaga markii dictator markii lagu noqdo anaa waa shahiide waxa leedahay dadka ina iska dhaafle dadka waa madax adag yihiin adaba si gaaleenaysid dadka ma fahantay adaba qaawinaysid last time waxa isku qaawiyay ma taqaana last time waxa xabadkii ugu soo furtay waxa aad xurriyad inaan leeyahay wadan xurriyada aad joogo waxa u furay dadkii daawada tirnaashada fiig waay ma ka soo seenay saaq fiig ahayn ha marka ari hadda account kan ugu dambeeyay hadda ku jirna ma taqaana waxa imaaday kii magaciisi ee miko sa imaaday ee hadda naasaaga qaawi weysay account ka xiraa la ka xiraa dhaha oo waxa aniga account la xiray waxa aniga idaayay waxa taqayay ma shaqadii maane ha waxa wax taaba kara waxa aniga ilaa kustaas waxa iska dhaqdaqay waxaan yaanyo waxaan ugu soo dhisinayo libaaxa tiktok la dhaan digalgacal oo madibaano oo habdhiga habartiisu waa saaran tahay ila ayaga soo qaaday dhahan oo soo qabanayaan isla rabina ma soo qabanayo soo qabanayaa waxa aqaan jirka kuma soo waxay sheegid waxay sheegi doonta aniga moogi aqaan yaa la dhigay kumaan yaa la iyo jaamac iyo shaqadano soo qab soo qab atay laakiin kale kaanta aniga dhigay kuleenaa inta aniga dhigay waxaan jiraya hamdi wax soo qabanaa waxa ka codsanay inta imartida ah hadal xidhin oo saga gaarin and hammer intaysan habeen aan ma habi karaa maya maadi kutiin amarka igaad kale assalamu alaykum salaam aya wasoo dhaweeyay faamirka gabadhan todoba wahay leena kar habaryarka wahay hadda waxa weeye doofaarka ficilaan baa loo cadaaba hadda waa faamirka igaad xuniin iyo diisayeen ba madax ay saarayeen soomaalida kale way jiitaan dadkooda hadda waa u taagana markii ba leefa ku jiray soo xararay soomaalidu way sawir badan yihiin marka waxa la yeeyaa daawadaa waa arkaa weligeey ma soo caayin ma soo habaarin waxba kuma sameeyin haddana waa biyo soo dhawaadeen
socdaan leeyahay laakiin hal su'aal aan qabaa ee muslim baa tihiin mise masiixi su'aashay ka jawaab faad marro muslimina nahay nama dhibto mana ka xanaaqno walaashay la ilaaha illallah muhammadur rasuulullah laa kuma jeedo waxa uu qoraya jaamac ha ashaato jaamac muslimiya daahir illa soo xadgudbo waa khalad ma ayay tirtay suuqaya leeyahay habi qabuu nimada aniga taan shangara ilmahayge la dhalatay jaamacna waxa ree abtu ah ilma aniga habareen aan wahay oo maxaa ku dha gaalgala ah oo ka walaashay dhashay in xasaqaasna ay dhashay wani ho idinka idin taala waxa bixinaysi waxa fiixinaysi idinkeedii taala kuwan silkee ka dhalan waa dir ku walaashay silkeed ka dhashayna waxa way gaalgalo war hooyadii wase wax lagu ashaadanay waxa jahaad ku cadeyn xaytay ma jiraan waxaan ashaadana la ukaa ما دكتور سؤال بالو ودي قف على كلام مسلم ما تمشي قالوا ويك جواب كان دكتور جواب دائر على سو انا قوت اي عايز قاصد قوت قال سيدا اي مو تو قال واي وش هذا نايم بهدل كده سيدا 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 بهدل ما بهدل ما اشهد لا اله الا الله انا سيدا لا سيدا لا سيدا شو حالك انت حدي مغاني يا امين سنت ايغن وامن انا اي عايز قاصد ay aadna dhigso maalinka salaada aan dukanayaa ku dhex ashaata ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam baa soo dukanayaa simple annoo koogay hawartaan oo ku ogteen iyo daahir calso wax ma ku sheega in salaad salaad ayaan ilmaha yaalla iga duuban iyo ashaadanay ما ورا حمدي ما عاد يجي حمدي وحا ويدي لها قولوا له والله انا قد تعطي شعب احد يسناي كذا كل اللي بقول له قف عيد يجي صار عبد الاستاذ ويد ما انت قورسه فيس تو فيس انا هذا ليس صح حمدي ما بغي ما تقول تاي ولا شرفن تاي دي سو كنت ما بغي ما تقول تاي حمدي شرفن تاي انا هذا اللي برو ما هل مر حمدي ايسو صح نو قلت له شرفن تاي والله وحا ويدي لها نو ولا تظن haye shaqaran maxaa ku dhala sheekada iyo aniga dad martii aan iyo ayaan martii noqon fiican ku dhaldinay anaga xuquuq aan leenahay ilmahaana waa ilmahaygi neena baad tan diidan meesha ku ashaadi sheekada iyo ayaan waxa qadtay anaga aan idii waana aan iska dhaafay aniga ida sheekada iyo